Sidee ayaa looga qaban karaa dhaawacyada siyaasadeed ee ay geysteen qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaamada mucaaradku shantii sannadood ee ugu dambeysay? Suldaan Cadaguude, Rashiid Jaambiir iyo Good ayaa ahaa madax dhaqameedkii ku hadli jiray afka mucaaradka, waxaana ay ku suntan yihiin bixiddii jabhadii caare ee gashay buuraleyda gobolka Sanaag, ka hor imashadii diriirtii magaalada Laascaanood iyo la safashadii xulufada Bariga Sool. Jabhadii geysatay mahadhooyinka waaweyn ee dhowaan gashay buuraleyda Gacan Libaax iyo aflagaadaynta deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba mahadhooyinka kan sidee ayaa loogu bedeli karaa dhinaca wanaagsan? Ma tahayse xilligii laga garaabi lahaa gifafkaasi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. 14 sannadood ee ugu dambeysay madax dhaqameedka Somaliland ayaa si weyn siyaasadda ugu milmay, iyadoo oo taasi sababtay mahadhooyin iyo dhaawacyo waaweyn oo sii kala fogeeya shacabka Somaliland. Madalo aan mudnayn oo ay meheradu ka mid yihiin ayaa lagaga hadlay siyaasadda Somaliland. Is-xulufaysiyo waaweyn ayaa ka abuurmay gudaha Somaliland, kuwaasi oo aynu ka xusi karno Jeegaan iyo Giraan, waxaana ay ahaayeen laba tiim oo iska soo horjeeda. Markii ay kala guulaysteenna waxaa yimi dildilaac siyaasadeed oo waaweyn, kaasi oo ay horkacayeen madax dhaqameedka Somaliland qaar ka midii. Inkasta oo xisbiga mucaaradka ah ee wadani iska fogeeyey madax dhaqameedku inay afkiisa ku hadlaan oo ay wakiil ka yihiin, oo uu musharaxa ahna aas-aasuhu sheegay in aan loo qabanin wixii aan afkiisa laga maqal, balse saddexdan mas-uul dhaqan ee aynu warbixinteenna ku soo xusnay magacyadooda ayaa waxa ay u yeelayeen shantii sannadood ee ugu dambeysay qorfeynta siyaasadda iyo guusha deegaanka garxijistaasi oo meel walba la gashay, waxaana ay noqdeen hogaamiyeyaal mucaarada oo si weyn warkooda loo sugo iyadoo ay warbaahintuna tartan ugu jirtay sidii ay uga qaban lahayd waraysiyo ku aadan madaxweynaha Somaliland siday u arkaan iyo deegaankiisa. Colaadii ka aroosnayd muddada sannadka ah magaalada Laascaanood ayaa iyaduna sii dhalisay kala taganaan dhinaca siyaasadda ah oo ay dana kala duwan ka yeesheen saamilayda siyaasadda ee Somaliland. Mas-uuliyiinta tan ku hadlayay afka siyaasadda ayaa waxa ay ka mid yihiin guddida sare ee beelaha deegaamada mucaaradka ku abtirsada. Dhawaaqyada taariikhda galay ee shacabka dhegahoodu ay maqli jireen had iyo jeerba ayaa waxa ka mid ahaa waa marka yagii iyo awood baanu kula wareegaynaa kursiga waddanka ugu sarreeya. Adeegsiga weerahaasi oo shacabka Somaliland oo dhammi ay u arkayeen inay geftaan tahay, kana duwan tahay qaabkii ololaha iyo codka laysku weydiisan jiray, ayay si weyn taariikhdu u soo qortay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah ma la dhayi karaa dhaawacyada tan inta muddada ah iska soo daba dhacay ee haatan ku keeni kara mucaaradka Somaliland hoos u dhac siyaasadeed iyo luminta deegaamada qaar? Xeeldheerayaal dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda iyo xeerbeytiga Soomaalida ku takhasusay oo warbaahinta xuquuqeel ay hor dhigtay su-aalaha ayaa sheegay in sida looga soo kabtaa ay adag tahay dhaawacyada waaweyn ee ay geysteen madax dhaqameedka siyaasadda ku milmay. Warwar iyo cabsi weynna ay ka qabaan shacabka Somaliland inay aqbali waayaan natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka, maadaama ay awooddii dhaqan iyo tii siyaasadeedba haystaan waxa ay noqonayaan dad warkooda la qaato. Tani oo sababaysa guusha ay keenaanna in lagu naaloodo godobta ay galaanna in wax badan lagu waayo. Hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaan marnaba si cad uga hadlin madax dhaqameedka afkooda ku hadlaya, kuwaasi oo ay ku lumin karaan deegaamo iyo codad badan doorashooyinka inagu soo foolee 2024 la filayo inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Suldaan Cadaguude oo mid ka mid ah madax dhaqameedkan ayaa maanta daaha ka rogay inay ka soo noqdeen weerihii qallafsanaa oo ay u baahan yihiin shacabka Somaliland oo dhammaystira. Hadalka suldaanka oo ah mid wanaagsan ayaa waqtiga uu wadaagay ka dhigayaa mid aan dhaqangelin oo aanay dhag shala ku siinayn deegaamadii ay sida garka gacanta ugu fiiqayeen shantii sannadood ee ugu dambeysay. Lixdii sannadood ee ugu dambeysay ee uu talada hayay madaxweyne Biixi ayaa waxa uu kala kulmay mucaaradadii ugu adkayd abi deegaamada mucaaradka, iyadoo ay dhacday tiroba laba jeer inay jabhad deegaamadaasi ku abtirsataa kasoo horjeesato nidaamka dowladnimo ee Somaliland ka jira, la safashadii xulufada Bariga Sool oo beeraha Somaliland ay isugu mid ahaayeen kana soo horjeeday jiritaanka, iyo midnimada Somaliland ay ku hana qaaday 73 sannadood ee ugu dambeysay, iyadoo ilaa haatan ay xeeldheerayaasha qaarkood aaminsan yihiin jabkii ciidanka milatariga ee Somaliland inay horseeday jabhaddii buurta Gacan Libaax. Haddaba maxay kula tahay adiga dhaawacyada siyaasadeed ee ay geysteen madax dhaqameedka deegaamada mucaaradka? Ma la dhayi karaa.